Sufyaan Axmed Maxamed oo loo yaqaan Taakeeye waxa uu sheegtay inuu yahay afar xaasle aan cidna u babac dhigi karin iskuna dayaya inuu bedelo ummad dhan astaanteeda isagoona dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay dad shaydaanka caabuda isla markaana calanka Soomaaliya iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed ay yihiin wax shaydaan laga soo dheegtay Taakeeye oo maalmihii u dambeeyay wareysiyo farabadan ku bixiyay baraha bulshada ayaa waxaa ka soo baxay hadalla kala duwan iyo taariikh nololeedkiisa oo aad u kala gedisan taasi oo sababtay inaan baaritaan dheeraad ah ku sameyno taariikhdiisa dhabta ah laga soo bilaabo Soomaaliya, Kenya, Canada ilaa iyo Mareykanka iyo sababtii dalka Mareykanka looga soo darxilay waxaan idin la wadaagi doonaa cadeymo la hubo sida uu afkiisa ka xaqiijiyay Taakeeye sidoo kalena dad yaqaana ay noo xaqiijiyeen waxa uu ku dhashay degmada Cadaado waxana uu ku soo barbaaray Jilib dadka aniga yaqaana anri Jilib aanah Cadaado aan ku dhashay laakiin Jilib aan ku soo koray Jilib 1990 ka soo tagay dagaalku markii Soomaali uu ka qarxay oo siyaad barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho nin tababar ciidan lama ahayn nin baalkii hub qaadama ay weligiis jabhad kama soo shaqaynin ciidan ma wadanin nin yaraana oo probably markaas qaan gaaray 16 years 17 years jira walow Sufyaan uu muuqaalkan ku sheegay 1991 markuu Muqdisho soo galay inuu jiray 17-16 haddana waa kan mar kale isagoo oo leh waxa aan tababar military ku qaatay dugsiga sare ee Xalane Soomaaliya waxaan ku gaaray ilaa dugsiga hoose dhexe dugsiga sare ee Xalane aan u gudbay oo tababar ciidan military iyo aan ku soo qaatay aniga waxa xaqiiqa magaca Taakeeye la yiraahdo oo lagu yiri waa bedelay waanaynaas waa magacayga ma bedelin waxa kala xaqiiqayna wariye ahaan jiray waxa xaqiiqayna raadin Muqdisho ka soo shaqeeyay intaasna waa xaqiiq aniga markii shaqadii ugu dambeysay aan qabtay raadin Muqdisho aan ka qabtay wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra'iisul wasaaraha Umar Artaqaali ayana hub qaadama ay weligiis jabhad kama soo shaqeynin ciidan ma wadanin nin yaraana oo probably markaas qaan gaaray 16 years 17 years jira mar kale Taakeeye waxa uu sheegayaa inuu radio Muqdisho ka shaqeynayay 1991 adiga wariye ma soo noqoto yes xaggee ka soo shaqeyn jirtaa raadin Muqdisho goormay ahayd 91-kii ashaqada kusoo biirtay maya 91-kii waxaan ku soo biiray shaqada markii siyaad barre uu baxay 91-kii aan ka shaqeynaa wariye Cabdisalaan oo ka mid ahaa dadkii radio Muqdisho ka shaqeynaya 1991 ayaa ka waramaya Taakeeye iyo qaabkii uu ku soo galay radio Muqdisho ninkani wuxuu la socday nin la yiraahdo oo soo magacaabay Cali Mahdi oo ahaa madaxweynaha ku meelgaarka 2 sano uu soo magacaabay uu dhigaa Maxamed Maxamuud Gacma Dheere oo ahaa wasiirka warfaafinta iyo wuxuu ahaa ilaaladiis qaaska ninkii markuu meesha saas ku soo galay isagoo tuuto wata qoray aan ka ah wotuuna soo galay kadib shaqaalihii uu magacoodu kala bartay reerahoodu kala barbartay qorigiisi inuu wadan jiray qorigii kama reebanayn isagoo marka studio la soo gali jiray taasoo qorigiisi wato anaga horu ma aan aqoon wuxuu noo sheegay inuu ahaan jiray macalin BB ah xilligii dowladda gacanka kadibna qorigaana qaato u dhahay qorigii markii aan qaatay beeshan aan hadda aan kasoo jeeda ayaan u dagaalamay marka wasiirka ayaan qaraabo hoosanahay wasiirka ayaan difaaca ayaan u ahaa ilaalo saasuu ninkan nagu soo galay kadibna wuxuu u dhahay waxaan rabaa inaan u diga rogto in aan ku biiro shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Websiteka lagu magacaabo Somali Talk ayaa taariikhdu markii ay ahayd bishii December 18-kii 2009-kii waxa uu warbixin ka qoray afar wariye oo radio Muqdisho u shaqeyn jiray isla markaana radio Muqdisho lagu dilay 1991 bishii Abriil 8-deedii sidoo kalena waxaa warbixinta lagu sheegay inagaasimihii radio Muqdisho ee xilligaasi isna maalmo kadib la dilay warbixinta oo lagu bilaabay magacyada afarta wariye ayaa waxay u dhignayd sida tan afarta wariye oo ka shaqeyn jiray radio Muqdisho waxa ay ka mid ahaayeen dadkii fara ku tiriska ahaa ee aan qabiil ahaan ka soo jeedin beelihii UNC-da isla markaana aan ka qeyb
aan ka qaxin xamar ridistii taliskii siyaad bare kadib iyaga oo dabcan qudareynayay in dhicidii xukunkii maxamed siyaad bare kadib ay soomaaliya heli doonto nabadgelyo iyo cadaalad nasiib darro waxaa 4 wariye lagu dilay magaalada muqdisho 8 bishii abriil 1991 dilka wariyeyaashan waxaa ka dambeeyay nin isaguna wariye ka ahaa radio muqdisho oo lagu magacaabi jiray taakeeye kaas oo aan maqalay in uu ka caraysna nin adeerkiisa oo lagu magacaabi jiray Cornel Ibrahim Roble warfa doonyaale oo lagu dilay la foolay 7 abriil 1991 xilligaasi oo dagaalkii sokeeye ee u dhaxeeyay beelihii kala taabacsanaa jabhadihii UNC SNF SSDF iyo SBM oo isku dhinac ah Abdul Qadir Ali Ile inkastoo aanan xasuusan taariikhda la dilay hadana waxa Ile oo aan darisahayn ee kana mid ah wariyeyaashii caanka ahaa ee Soomaaliya dilay gacan ku dhig la taakeeyo oo ahaa isla ninkii dilay wariyeyaasha kor ku xusan sabab la xiriirta muran la xiriiray maamulka radio Muqdisho oo ay xilligaasi gacanta ku hayeen maleeshiyo reer cadaada ah oo ay isku haybahaayeen gacan ku dhig laha idle waxa markii la dilay uu ahaa agaasimaha radio Muqdisho taasi waa warbixintii lagu daabacay Somali Talk bal mar kale wariye Cabdi Salaan oo xilligaas joogay radio Muqdisho ahna marxaatiga nool haynooga waramo qaabkii taakeeyay uu u dilay 5 wariye Cabdi Ficallin liiraado oo asaga buu garanayo oo qoladan Soomaalida ee dhahdo Carab Saax Cabdi Ficalli aan kan soo saaray kadib Cabdi Ficalli wuxuu ku shabadeeyay in uu yahay nin daarood daarood waa uu dhahay ninkan booska aniga ka qaadan doono mustaqbalka markaan Muqdisho imid waxaan imid radio Muqdisho oo markii horeba aan jeclaa xiisayn jiray meeshii ayaan imid halkaas ayaan shaqada ka bilaabay ninkii kadib waxaan noo yimid nin asagana Allaah yiraxmo oo liraado Abukar wariye la dhihi jiray asagana oo dhalinyarada ka mid ahaa oo asagana la qaxay qoladii u qaxday madaxweynihii raacday ku jiray laakiin asagana uma dhalan beeshaas laakiin wuxuu iska nin dhalinyaro iska qaxay oo wariyaashii waagaas iyo caqaabkood iska raacay laakiin wuxuu ka soo jeeday beel la yiraahdo Shiqal Mahad Aadan Xasan nin la yiraahdo asagana oo ahaa ogaadeen oo ahaan jiray madaxa ogeysiiska xafiiska ogeysiiska Abukara markuu wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Kismaayo ka yimid marka Abukara marka sheekeynayay markaas waxaan taaganahay meel la yiraahdo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona annagoo badan marka Abukar uu noo sheekeynayay hebel baa xagga kaga soo tagay hebel baa xagga ku soo arkay waxaas uu daldalay marka ninkan uu soo galay Abukar wuxuu arkay waxaas ka sheekeynaya marka wuxuu nisbaystay maadaama Abukar ilaa dhulkaas tagay uu dhulkaas ka soo waramayo inuu yahay familkaas marka Abukar liiskii uu ku darsaday asagana oo dhawaanahan uu soo afjari doono ma fahmi nin liraado Maxamed Cali Xaange Allaah yiraxmo asagana waa nin aad iyo aad zaciim u ahaa oo aad iyo aad isugu fiicnaan oo laanta afafka dibadda iyo afka soomaaliga barnaamijyo ka sameyn jiray marka 4 sarta waxay ahaayeen 4 oo sarta dheer oo musawac uu ku dilay hal subax meeshaas musawac uu la galay meeshaas uu ku dilay Allaah yiraxmo waxaa ku soo hadlay nin Cabdiqaadir Cali Idle oo ahaa nin xawaadla asagana taariikhda waa abriil ayay ahayd 8-9 meelahaas ayay ahayd 2019 waxaa xaqiiq ah dadkan adduunyada sideeda 2 mitir dadka sugeysa ma fahmti inuu qofka been ka sheega ma wuxuu u taagnaa ama uu markhaati ka ahaa 4 nin kadib waatu wadana soo laabtay marka annaga waxaan ku xaqiijinay ninkan la yiraahdo oo aad iyo aad kiiska u fashiliyey inuu asaga ka dambeeyo kiiska Cabdi Ficalli ayuu runi inakaan u dhahay Cabdi Ficalli wuu dareemay inuu labadii kale waayay saaxiibadiis haddana uu Xaange isagoo qasbayo labo wiil oo kaleentoodna ay Xaange garabka ka qabteen ay jiidayaan ayuu Cabdi Ficalli indhaha saaray suu Cabdi Ficalli sheega Allaah yiraxmo intuusan dhiman Cabdi Ficalli ninkan ayuu soo jiiday dhalinyaro fara badan ku soo yaacay warninka xagga uda markaas wala ninkan iyo mataqaana dhexdeena ka baxay hubeysay markaas ninkan ninkan hubeysay taa qori wuu wataa
saraakiil farabadan oo meesha ka dhaweyd ku soo yaacayeen xabadihii qabsii markaas xabadihii si fiican loo maqlay gudaha la galeen waxa la arkay mahad iyo abuukar iyo xange iyo cabdishacli markaas u dambeeyay uu sii jiiday afartooda markaas arxooda loogu tagay meesha yiraahdo cabdiqaadir cali dallaahi raxmi marka wuxuu is yiri intaad gudaha gelin xabad inuu qoriga shaqeynaya in kale xabad barowaa rid marka wuxuu ka qaldantay meesha inay taashub xabadii barowada ahayd intuusan cidka u ridin ayuu shubkii ku dhuftay xabadii way soo laabatay cabdiqaadir madax kaga dhacday cabdiqaadir goobtuu ku dhintay allahi raxmi cabdiqaadir waa qoftii sharaad u dilayo haa cabdiqaadir markuu meesha ku dhacu dhintay ninkii wuu falkanaxay wuu cararay meesha baarlamaanka ilaa iyo guriga cali mahdi ciidamadii joogan waxay ahaayeen meesha uu kasoo jeeday cabdiqaadir cali iidan isla markii markay maqleen ninkaana la dilay way soo yaaceen meeshay soo galeen waa garta xawaalihi waa xawaalihii markay meesha soo galeen ayagoo kub farabadan watay iyo baabuur farabadan waxaa la harqiyey qoladii uu taakeeye la jooga meesha ayaga dhanba waxay ku ahaayeen 30 iyo wax saas wiilay ku ahaayeen 300 oo ciidana timid oo familka cabdiqaadir cali illaa allah yarxam waa garta dhulkii dhan ay qabsadeen waxay dhaheen wax nuuxsan kara ma laha taakeeyihii marka wasaaraddu ka dhex baxay madaxtooyadu galay isla markiiba markaasuu war aniga reerkaasaan ahay xawaalle ay dili rabo halii badbaadso ma fahmay waa gartay bas meeshii ku hayeen taakeey marka meesha uu dareemay inay xaaladdu xun tahay kuma soo noqon maalintaasoo noogu dambeysay isla marka waxaan maqalnay ninkii kenya uu orod ku tegay kenya markuu orod ku tegay isla markiiba islaan process canada u xaraysay oo meesha ka helay oo tiri guurso islaantii oo malaha process ciyaarkeeda kula xaraysaa maqalnay sidiiu kanada ku gala ma fahmay sufiyaan ama taakeeye oo mar wax laga weydiiyey xilligii uu ka tagay dalka soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan goor baad soomaaliya ka tagtay 92 waa sanad kadib marka xilliga hadda eedaha lagu soo jeedinayay markii aad baxday xaggee tagtay ka horreysay kenya tabad kadibna jeeday waxbarashadii ugu horreysay kanada heelan ku jiray so from oo markii aad kenya ka tagtay kanada toos tagtay meesha hadda inaan wariye ahaa yes inaan magaca taakeen naastaydu ahaa yes inaan 1919kii reer muqdisho joogay yes sufiyaan waxa uu wareysigaani noogu sheegi doonaa inuu wax ku soo bartay dalka kanada sidoo kalena uu jaamacado ka dhigtay dalalka maraykanka iyo isbain balse xaqiiqada dhabta ayaa waxay tahay dalka kanada inuusan wax sharciya u ogolaanin ama uusan siinin magangelyo sidoo kalena dembi lagu soo oogay islamarkaana uu xabsi ka soo baxsaday sidaasna uu isaga soo dhiibay dalka maraykanka waxaadna ogaan doontaan waraaqo iyo dugmentiyo cadeynaya arrimahaas balse marka hore wareysigiisa wax yar la dhageystaa waa ka tagay waxaan tagay Canada High School Canada ka baxay dhowr jaamacado kala duwan oo America ku taalaan aan maray tii ugu dambeysay uguna weyneed waxay ahayd UCSD University of California San Diego waxaan helay scholarship waxaan aaday Spain jaamacadda ugu qaalisan waddankaasi la yiraahdo Complutense oo ku taala caasimadda waddanka Spain ee Madrid waa ka soo laabtay mar laba dib aan ugu laabtay University of California San Diego waxbarashada waa sidaas Somali man convicted of green card fraud wargeyska lagu magacaabo the San Diego Union Tribune ee dalka Mareykanka ayaa taariikhdu markii ahayd bishii May 5-teedii 2010kii waxa uu warbixin ka qoray Sufiyaan Axmed Maxamed oo xilligaasi dambi lagaga oogay dalka Mareykanka A Somali man who falsely claimed in an asylum application that he had spent time in a Kenyan refugee camp. Ni Somaliya ayaa isaga oo been sheegaya waxa uu codsaday magangelyada dalka Mareykanka waxaana uu ku andacooday inuu waqti ku soo qaatay xiriyaha qaxootiga ee dalka Kenya isla markaana waxa uu qariyay farax xumeyn uu ka geystay dalka Canada si beenana waxa uu ku qaatay green card ka
sida ay cadeymuhu sheegayaan Sufyaan Maxamed waxa uu u safray dalka Kanada taariikhdu markii ay ahayd 1995 halkaasii oo uu magangelyo ka codsaday balse loo diiday bishii February 1998 xilligaasi oo Sufyaan uu wali joogay dalka Kanada ayaa booliska Toronto waxa ay u xireen faldambiyeedyo la xiriira kufsi iyo qof uu dil ugu hanjabay sida ay xaqiijinayaan cadeymo maxkamadda lagu soo bandhigay Sufyaan ayaa dalka Kanada waxa uu ka soo cararay ka hor intii aanan xabsiga loo gudbin ee ay maxkamaddu socotay eedaysanaha oo haatan jira 41 sano ayaa dalka Mareykanka waxa uu yimid dhamaadkii 1998 halkaasii oo uu ka codsaday mar kale magangelyada dalka Mareykanka eedaysanaha ayaa dalka Mareykanka markii uu magangelyada ku codsanayay waxa uu qariyay in lagu xiray dalka Kanada sidoo kalena uu dambi ka geystay waxaana uu si been ah u sheegtay inuu ka yimid xiriyaha qaxootiga ee dalka Kenya eedaysanaha ayaa markii dambe waxa uu codsaday green card isaga oo qarinaya noloshii uu ku soo qaatay dalka Kanada iyo waliba dambigii uu ku soo galay si beenana u sheeganaya inuu xiriyaha qaxootiga ee Kenya waqtigiisii ku soo qaatay hase ahaatee cadeymo laga soo gudbiyay booliska dalka Kanada ayaa maxkamadda lagu soo bandhigay kuwaasi oo xaqiijinaya Sufyaan dambiyadii uu ka soo galay dalka Kanada. Wargeyskan marka laga yimaado sidoo kale warqadan waxa ay cadeynaysaa maxkamaddii la saaray Takeye ama Sufyaan. Warqadan waxa ay ka soo baxday ama waa warqadii lagu maxkamadeynayay Sufyaan taariikhdu ku qorani waa bishii 8-aad 13-keedii 2010-kii page-ka ama sadarka ugu sareeya highlight-ka labaad waxa uu muujinayaa meeshii lagu maxkamadeynayay oo ah Southern District of California haylaadka saddexaadi waa Sufyaan Axmed Maxamed oo ah magaciisa sidoo kalena keyskiisa ama boqofkii qareenka u ahaa ee keyskiisa gacanta ku haye waxaa lagu magacaabaa Suulu Cabdullaahi Cali ama Suulu Cabdullaah Cali intaasi waxaa sii dheer sababta ninkani loo maxkamadeynayay ama dambiga loogu soo oogay waxa ay tahay waa sadarkan hoose ee uu haylaadka greenka ama cagaarka uu marsan yahay taasi oo ah possession of immigration document obtained by fraud and documenti ama sharci lagu qaatay si qaldan ama si sharci darro ama si been abuur ah sababtaasi ayaana ninkan loo maxkamadeeyay isla markaasina dalkii dib loogu celiyay hadaba waxay dad wadan isweydiinayaan ninka aanan Kanada sharciga ka qaadan sidoo kalena Mareykanka ka qaatay green card isla markiiba lagala noqday sidee buu wadanka Kanada waxbarasho uga galay ama wadanaana sharcigiisa ku ogolaan sidee buu waxbarasho kuugu ogolaaday sidee buu Mareykanka jaamacada uga dhiganayay isaga oo aanan citizen noqonin way dhici kartaa green card inaad ku barato wax oo aad college ku aado laakiinse waxaanan dhici karin inaad wadanaad magangelyo u soo doonatay oo aad green card ka haysato oo wadan kale kuugu diro waxbarasho sida Spain oo u sheegtay in waxbarasho loogu diray meeshaan ugu hooseysa ee guduudan waxaad aragtaan $100 oo iyadana laga cafiyay ama waifid ah oo wixii shaqada lagu qabanayay sidoo kalena calaamadan ama haylaadkan meesha la saaray waa deportation in dalkiisii dib loogu celinayo ama si voluntary inuu ugu laaban doono balse isaga ayaa afkiisa wuxuu ka xaqiijin doonaa in isaga oo silsiladaysan laga soo dejiyay airport-ka aadan cadde ee magaalada Muqdisho hay'ad la yiraahdo CARE oo Mareykanka jirta oo u dooday xuquuqda Islaamka ayaa ii dooday biidnillaah hay'addii markii banaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan Soomaaliya lagu celiyo maalinta la i keenay Soomaaliya Muqdisho anigoo qoorta silsilada igu jiraan gacmaha dhan kulligay wada dir ah aniga ma wata dual passport passportkii kaleeto oo aan haystay waa kan absolutely so arintaas markaan diidan waxay ka dhalatay 4 sano xabsi inaan galo sida dadka hadda maanta aan shaaciyaba waxa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nagu guuleeyay inaan heshiis la gaarno Mareykanka aan la gaaro heshiiskaas oo ahaa in aan wax passportkooda iyo waxooda dhan aan u celiyo waa tahay xabsiga marka laga soo saaray waa
Somalia lagu tarxiilay absolutely Somalia markii lagu geeyay ee lagu soo tarxiilay ujeedka dawladda Mareykanka markii xagga laga tarxiilay kadib qaabkee baa la rabay in aad macaha u noolaato ee maxaa sa la kulantay well qorshuhu ma aha runtii in aan noolaado waxay dad badan isweydiinayaan maxaa hore loogu arki waayay ciitaakeeyo daba socota oo ku dacweynaysa shanta wariye oo uu dilay muddadaasi 30 sano ah balse iyaduna waxa in laga fikiro u baahan magaca uu bedelay iyadoo dad badan ay sheegayaan in magaciisi dhabta ahaa uu ahaa Cabdullaahi Taakeeye magaca uu sharciyada ku qaateen oo uu yahay Sufyaan haddaba qaar ka mid ah eheladii dadkii la laayay ayaa maanta social media ka helay Taakeeye hadalladoodina waxa ka mid ah sida tan Taakeeye in la yiraahdo idaacadda uu joogay nimankan gartada ku dilay weliba qabiilkiisu uu yahay dadka mudug ka soo jeeda haddii loo baahdana xataa aan sii sheegi karo anigu information-ka waan haystay mid hata maanta igu soo dhashay ama maartay maanta aan website-ada iyo macnaha meelaha laga soo saarayna ma ahan intaa waan hayay weliba xataa waxaan hayay oo dabagal ku sameeyay xataa magaalada London anigu dhowr 20 sano ayaan dhexdeganahay waxaan ku sameeyay in aan baadi goob ku sameeyo reerka uu ka dhashay inaan weydiiyo Taakeeye nin la yiraahdo Cabdullaahi Taakeeye nin la yiraahdo oo mar idaacadda raadiyo Muqdisho soo maray waardiyana waa ahaa ninka gacma dheer la yiraahdo wasiirka warfaafinta laga dhigay waan isku dayay xogtii baa laga qaaday waa laga aamusay layma sheegin kanadu ku dambeeya baa laygu yiri meelahan ma joogo marka waxaan u waayay dad aan kala xiriiro Kanada marka oo aan xogtii intaan u sheego ayaan hubsado si aan meesha ugu tago aan maxkamad cadaalad aan u xiro Taakeeye waa kan hadda maanta jooga Taakeeye Taakeeye kale oo meesha ka shaqeynaya ma jirin Taakeeye kale oo wariye noqonay oo markaa doonayay saxaafadda inuu ku biiro ma jirin Taakeeye kale ama waardiye noqonay oo meesha ka waardiyeenay waxa oo asaga damac ka soo galay idaacadda ma jirin waa Taakeeye maanta la baxay Cabdullaahi baa la oran jiray sida anigu xubtan ku helay Cabdullaahi Taakeeye magacan Axmed Sheeqiyo Sufyaan iyo waa waxa marka uu Mareykanka tagay uu ku bedelanayo oo macnaha maxkamadihii Mareykanka ma Kanada dabagal markay ku sameeyeen uu ku bedelanayo weeye sida anigu xogta ku maqlay muddada 15 sano xataa website kasta iyo Facebook kasta iyo qof walba waan weydiiyey social media markuu soo galay ninkan waa aqaan wajigiisu waa aqaan nin iga dhumaay ma ahayn codkiisu waa aqaan waa asagii wali wax iska bedelay haba yaraatay ma jirto inta ciradan yarta ku soo biirtay moogi waa asagii ninkii waa ninkii absolute asagu waa ragaas shanta isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abu Sufyaan baan ahayle hadda sida lagu helay uu ku soo baxay waligi islaama heleen Allah subhanahu wa ta'ala sirriye ilaahay baa kashifay waayo حق إسلامي دي إسلامي دي دي ربي واسو صار إساقبا إسكاني وضو دي عيلا قصو إشتاغي كل وان فريا إن دوري سياسة سيئة آدار خاصي آد كبوتين وريسي بوردارا حيالا بضان بمتغاني روسو غرفين لغو فرانقين لكن ميتا دي أنا غان كإراح دو إنت بدن داد بدن وحاجر عادة شيريو إن إيغا إي غوب جوك إي كاهايين لعادة إيادة إيه وكميدها nin xalay aan barahad bulshada aan ku arkay ee joogay boorama laakiin xogaa hadaladiisa adey ma daada ugu caan ma garanayo xogaa hadal badan oo istiraatiijiyad oo marsan ma taqaanaya ka soo yiray ee sidana markii qof lagu soo ogeeyo dil wax ma taqaanay fudud ma ahan wax aad u adag weeye marka waxaa fiican dadka ma taqaanay cadeemaha keenayo in xaqiiqda iyo sidii jirta iyo mala maaha qofkii goob joog u ahaa marka ay taagnaa in matalan ka warramo iyo aad oo fiican weli waxa matalan si fiican lahaa hadii la helayo dadkii waga iyada ah joogay matalan dhacdada min bilow ilaa dhamaad la socday garanayay iyagoon been ka sheegaynin in ay ka hadlaan yaa kulli aad u fiican lahayd in qof islaam ah iska naba ama dhiig lagu hayo way dhib badan tahay marka isaga laftiisa hadii matalan ay jirtay arrinta iyada ah lagu soo waxeynayo kolay waxaan waa dhig islaamna siisa mutaalaya mar qarsoomo mar cafismo ilaa cafis laga dalbado dadka iska lahaa haddii ay jiraan hadda intii qofka asaga ah uu joogo dunida inuu cafis u dalbado yaa mutaalaya aad
مثلا عاد اوفي عن دون كيسي اخلي سنتم دا وضع يعني انت برامج كان من لابدها كل منه وحنا كيتها سياسي نبدي كل جي